السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعنا وناكس صاحب يا الملك السؤال جكتاني يسيو البوان نوم غلي سانو حدكو سوري باتان برامج كفلان غينا السياسة ده او حلقة انا وكالي ستو ساتو غير رجي ستان وربعين تستي قد بضع ان دمكو قوسو قد بندو ان هدي وربي قدر التضبات كان وحاقيب كان نغني مدح بيناها جمهورية فضل الك الصومالية او كاقب غليه رجلين تو قدق افراد افق الصومالية قد بضع دارو وكجي دي تياتر كغير ان كان برامج كايات كل رجي ست دونتان وان دمكو قوسو قد بندو انا وحاكلت مغلي دونتان رجل زراح جمهورية فضل الك اه الصومالية او تلسك وغان راك لها اللي dadkii lagu dilay deegaanka Galweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxa kala wad maqli doontaan oo aan idin kugu soo gudbin doonaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka oo soo saaray raacda doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya hase yeeshee waxa ka hor yimid qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ay ku jiraan mucaaradka u tartamaya jagada madaxweynaha Soomaaliya waxa kala wad maqli doontaan oo aan idin kugu soo gudbin doonaa barnaamijka falanqaynta siyaasadda inta aan ku gudbi jirno wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo todobaadkan shaacisay in la xirayo jaamacadaha aanan soo buuxin shuruudaha ay hordhigtay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya waxaa kaloo maqli doontaan waan idin kugu soo gudbin doonaa saaxiibyaal barnaamijkeena inta uu socdo guddigii heer wasiiraha ee ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya uu xil saaray baaridda dhacdadii Galweyn oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah waxaad maqli doontaan todobaadkan aan idin kugu soo gudbin doonaa barnaamijka falanqaynta siyaasadda saaxiibyaal madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hiir Shabeelle oo kulan looga hadlay amniga ku gudoomiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Iiraan qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan oo ku daawan doontaan ku soo dhawaada barnaamijkii oo intaasi ka faahfaahsan waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baqayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya waxaanu ku bilaabaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabad lagu hirgelinayo guddiga afraad ee afka soomaaliga maxamed abdullahi maxamed farmaajo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya oo halkaas khudbad ka jeediyay ayaa kula dardaarmay dhammaan ummadda soomaaliyeed iyo guddigan ka shaqeynta afka soomaaliga oo laba qaybood oo may iyo maxaatiri u kala baxaya khudbadii dheereed ee halkaas uu ka jeediyay bal aan wada daawanno waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ilaahay baa mahad leh oo maanta halkan isugu kaa keenay munaasabadan quruxda badan waxaan u mahad celinayaa cidda noo soo agaasintay noo soo maamushay iyo guud ahaan dadka nagala soo qaybgalay aad baan kaga mahad celinayaa waxaa sharaf iyo farxad ii ah maanta inaan idinkala soo qaybgalo munaasabadan ama xafladan quruxda badan oo ku suntan hirgelinta guddiga afraad ee af Soomaaliga af Soomaaligu waa mid ka mid ah tiirarka sugaya jiritaanka ummadnimo ama ummadda Soomaaliyeed waana afka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee u kala baxa may iyo maxaan ku raahdaa maxaatiri toddobaatan iyo shantii yaan halkan anoo caruur ah xaflad noocan oo kale uga soo qayb galay oo lagu maamuusayo af Soomaaliga kadib markii ololihii af Soomaaliga macallimiintii iyo dhalinyaradii iyo kulligii ka soo noqdeen loo sameeyey riwaayad aad iyo aad u qurxoon oo aan weli sida aan hadda wax u arkayo aan u xasuusto hadda heestii muusigeeda aad maqlayseen oo ahayd alif la kordhabay waxaa qaadi jirta allah u naxariistee magan cali mooday allah u naxariistee jannadiis naxariistiisa allah siiyo marka heesaha saano kale loo qaadayo waa in la sheego heesta magaceeda cidda qaaday iyo cidda curisay saciid saalax ayaa isaguna heestaas curiyey waa nool yahay allah caafimaad siiyo riwaayadaasi waxay ahayd riwaayad runtii ka turjumaysa shaqadii la qabtay u sameynaysa wacyigelin shacabka soomaaliyeed in la sii xoojiyo waa xasuustaa sayid khaliifa nin la oran jiray yaa matalayay iyo maryam muuday nin dhintay allah u naxariistee oo la oran jiray cabdiraxmaan maxamed xasan dhegay yaa iska lahaa riwaayadda laakiin wuxuu dhintay riwaayaddii oo ka harsan tahay isbuucyo
marka ilmaan ahaan waa la socday macnaheedu waxaan ahaa dhalinyaro qof dhalinyaro oo dhiiran ama dhiifan yaan ahaa marka waxaasoo dhan waa dhaxal weeye oo u baahan in la sheego heestii kale oo iyaguna ay qaadeen kooxda waaberina noo qaaday oo ahayd af qalaad aqoonta miya iyaduna waxaa aalifay allaha u naxariisto cali sugle saas maahayn allaha u naxariisto waxaana qaaday magool iyaduna allaha u naxariisto iyo xasan diiriye marka heesahaas qurxoon markaan qaadeenno waa in dadkoodiina la sheego aan laga dhigin wax cusub oo kreditka la siiyo waana wax lagu faano wax aad iyo aad lagu faano weeye waxyaabo badan oo xunxun runtii waa naga dhaceen muddooyinkii dambe oo aafo ku ah foolxumo ku ah magaceennii soomaaliyeed iyo dhaqankeennii soomaaliyeed iyo dad ahaanba laakiin waa inaan ku faano waxyaabaha wanaagsan oo awowyaasheen ay sameeyeen waxaa ka mid ah waxyaabo waxaa jira dad badan aysan arag laakiin ay tahay hibe ilaahayna siiyey wanaag ilaahayna siiyey ma aragno waxaa ka mid ah afkeennu waa af soomaali dadkeennu waa soomaali dalkeennu waa soomaali dhaqankeennu waa soomaali afrika intaas dowladood oo la wada gumaystay qaarkood ma aqaan waa khaldami karaa laakiin waddan nala mid ah ma jiro waddan dalkii soomaali la yidhaahdo dadkiisa soomaali la yidhaahdo afkiisa soomaali la yidhaahdo dhaqankiisa soomaali la yidhaahdo oo alxamdulilah diintiina diin islaanay tahay wax naga nasiib badan ma laha laakiin soomaali intaas waxbay kala sarrifayaanoo wax ka sii hooseeya yay raadiyaan afrika markii la gumaystay gumaysigii waa isku jabjabiyey waa isu keenay qabiilo aan islahayn dhaqamo aan islahayn luqado aan islahayn dad aan islahayn yuu isu geeyey markaasuu weliba magac ka daba geeyey magac u bixiyey intaas kuma dhaafine wuxuu yidhi luqadeedana waa inaad ku hadashaan isku afgarataan intaasna ugama tegine diintii aan idiin keenna qaat yuu yidhi annaga intaas ilaahay waa naga badbaadiyey mana aragno ilaahayna uguma xamdi noqno waxaan u qaadannay wax laiska keen waxaan iska leenahay yay noqoto yaanu qaadan marka waxaa loo baahan yahay waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabahaan ku faani karno dhaqankeenna ama caadadeenna inaan xoojinno awowyaasheen waxay nooga tageen oo ah inaan ku faano qaab ay wax isugu gudbiyaan oo xikmad badan soomaali waxaa lagu sheegaa ama lagu magacaabaa waddanka ugu gabayada badan adduunka yaa lagu magacaabaa gabayadaasna de waa soomaali waa af soomaali waa murtiyaysan yihiin macnaa xooggan iyay xambaarsan yihiin waana geeraaro waana heeso weliba hadda masraxan oo kale waxa weeye majaajilana waa lagu daray oo afkii ah marka waxa weeye waxyaabo awowyaasheen ay dhaxal nooga tageen wey waxay nooga tageen awowyaasheen soomaali geeska afrika waxaa lagu qiyaasaa 30 million yaa lagu qiyaasaa geeska afrika hal luqad iyo hal dhaqan iyo leeyihi marka waxa weeye wax lagu faano weeye in dadkii naga horreeyey ee luqaddii ay ilaa intaas gaabsiiyeen afrika waa la gumaystay diintii baa laga bedelay afkii baa laga bedelay awowyaasheen waxay u adkaysteen dhib kasta u soo mareen marnaba inaan dhaqankooda la bedelin diintooda la bedelin afkoodana aan la bedelin marka runtii in aan mar walba xasuusnaano oo aan ka fakarno wixii aan ku dari karno si jiilka soo socda iyagana u yidhaahdaan awowyaasheen waxbay nooga tageen ma aha burbur inaan uga tageenno iyo dhibaato iyo kala qaybsanaan iyo qabyaalad maaha inaan wax dhaxalreeb ah aan uga tageenno sida taasoo kale ah dowladdaani waxay ku bixisay ama ku bixinaysaa juhdi in la horumariyo
dhaqankeenaas afkeenaas suugaanteenaas iyo murtideenna inaan hormarino waxaa qayb ka ah in hooygii hiddaha iyo dhaqanka soomaaliyeed iyo wacyigelinta aan soo nooleenno oo aan ku dhisno isxilqaan xooggeenna inaan ku dhisno awooddeenna aan ku muujinno dadnimadeennii aan tusno caalamka soomaali waa soo noolaatay way soo noqotay rajadeedu way soo noqotay waana shaqaysanaysaa waxna waa qabsanaysaa waxa weeye in aan tiyaatarkan sidiisii aan ku soo celinno in aan madxafkii qaranka soo celinno astaamihii qaranka iyo halyeyadii soomaaliyeed ilan dad taariikh lahan nahay oo saan sheegay awowyaal yaan leenahay oo u soo halgamay soomaali inaan luqadda laga bedelin inaan xusno oo aan taalooyin u sameyno oo qof walba oo soomaali ah markuu ag maraayo uu yidhaahdo dadkan markay ugu yartahay maxay ahaayeen taariikhdoodu maxay ahayd oo madaxweynaha jumhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayuu kaasiyaa dhinaca kalena ra-iisul wasaaraha jumhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa magaalada muqdisho waxa uu kula kulmay taliska midowda afrika ee amisom gaar ahaana ciidamada ugaanda oo la sheegay in 7 ruux oo shacab ah intay dileen kuna xireen miino kadibna ay qarxiyeen waxaa ra-iisul wasaaraha uu kala hadlay guddigaasi amaba taliska ciidanka ugaanda inay baaritaano dheeraada ku sameeyaan dhacdadaasi ka dhacday deegaanka galweyn ee gobolka shabeellada hoose dhinaca kalena waxa uu ra-iisul wasaaraha soo hadal qaaday inay aada uga xun yihiin dowladda federaalka soomaaliyana ay wax badan ka qaban doonto arrimahaasi ku aadan dhacdada ka dhacday deegaanka galweyn ee gobolka shabeellada hoose ra-iisul wasaaraha oo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi xaqiiqdii waa arrin faalxun oo aada iyo aada aan uga danqannay haddaan nahay dowladda soomaaliyeed waxaa halkan igu soo booqday safiirka dowladda uganda iyo taliyaha sektarka iyagoo arrintii tacsi igu yimid halkan iyadana waan u sheegay shacabka soomaaliyeedna waa ugu sheegayaa waan ku soo celinayaa marna aqbali mayno raallina kama nihin in shacabka soomaaliyeed dhib loo geysto hadday tahay ciidamo amison hadday tahay ciidamo soomaaliyeed oo shacabka soomaaliyeed waa lama taabtaan haddii gacan ka gardaran ay wax u geysatana annaga diyaaraha u istaagno noloona idmaday inaan xaqooda u istaagno saas darteed waxaan leeyahay waalidiinta soomaaliyeed eheladoodii sabar allah naga siiyo waxaan magacaabay guddi wasiira ah wasiirka amniga wasiirka arrimaha gudaha wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka cadaaladda oo berri halkan ay kula kulmi doonaan safiirka iyo amison arrintaas ayayna ka hadli doonaan insha allah waxaan rabaa in baaritaan lagu sameeyo sida u dhaqsiyaal badanna loogu jawaabo waxna looga qabto safiirka iyo taliyaha waa ii sheegeen in dadkii gacanta falka geystay gacanta lagu hayo maxkamadna la saarayo sidaa darteed annagana waa dabagelaynaa wixii ka soo baxana gadaal ayaan idinkaga soo wargelinaynaa ra-iisul wasaaraha jumhuuriyadda soomaaliya isla wararka dhacdadaasi galweyn ayaan ku gudi jirnaaye guddi ayaa loo xil saaray oo heer wasiira uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya wasiirka wasaaradda cadaaladda oo kulan ay ku yeesheen magaalada muqdisho ka hadlay waxa uu sheegay in guddigan ay diyaar u yihiin inay baaritaano ku sameeyaan dhacdadan ka dhacday deegaanka galweyn ee gobolka shabeellada hoose laguna dilay 7 ruux oo ciidamada midowda afrika ee amisom gaar ahaana qaybta uganda la sheegay inay dileen kadibna ay ku xireen miino saaka waxaan isugu nimid shir kii ugu horeeyey shirkaas oo labada dhinac amisom iyo maaragtay taliyaha ciidamada maaragtaa uganda iyo maaragtaa african union iyo maaragtaa safiirka uganda waxaan ka wada hadalnay dhinaca kale soomaalina waxaa matalayay wasiiradii uu ra-iisul wasaaraha magacaabay oo ugu horeeya wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaan ka wada hadalnay sidii dhibaatadii meeshaa ka dhacday loo xalin lahaa saddex qaybood ayaan u kala qaadnay dadkii dhibka geystay ama ciidamadii dhibka geystay oo badankooda hadda lasoo xiray qaar kalena baaris ku socoto in la waafajiyo cadaaladda iyo maxkamadda taasna ay dowladda soomaaliyeed iyo maaragtaa ciidamada amisom ka wada shaqeyn doonaan qodobka labaad oo ah in la daaweeyo dadkii dhibka gaaray walaalaha ahaa maaragta famirkii dhibka gaaray gaarka ahaa in iyagana maaragtaa arrintoodii la daaweeyo lagana qanciyo wixii meeshaas ka dhacay iyadoo ay maaragtaa ay nagu waafaqeen
عين قرتين دبكاسي إن يجيستين عيد ملعب مصر قطب ككلا أو أسرعنا مهم كأو حواية عيد ملعب مصر ذلك كان أي نلجوجا since 2007 ودباتوين كلا إن المستقبل كده إن لجهر تقو أو لا دياريو محل هجري دبدم بشعب كصوماليات حنون نوعان وكلا إنه سنوجارين تانا وحن إسكال دياريني استراتيجية عصب oo aloo kontrolayo dhaqdhaqaaqa ciidamada Amazon inaynaan dib nooca soo kala dambe uusan u dhicin loona sheegi doono dhamaan sektorada iyo lagu tababar doono inay sharciga caalamiga ilaaliyaan oo ah in shacabka la protecta gareeyo ama shacabka laga ilaaliyo cadawga intaas aan hadda ka wada hadalnay waxaan u ballanay gudi farsamo oo arrinkan ka shaqeynayo ayaan diyaarinay oo maxkamadda iyo arrimaheedii si dhow ula socon doono ee golaheena wasiirada inta lana ka magacaabay iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaan ka shaqeyn doonaa in familyadii aragno in waxa laala wixii dib meeshaas ka dhacay si hoos aan u eegno hubinnana inay xaqoodi helaan cadaaladiina ay maaragta la sirfa gareeyo ama cadaaladiina la helo aada u mahadsantahay intaasi hadii aan kaga nimaadnaa dabaadkan waxa fadhaad sameeyay wabiga Shabeelle gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedkan Shabeelle qaybo kamid ah ayuu ka sameeyay oo waliba ay ugu horeeyso deegaan ama tuulo lagu magacaabo Mooyinka oo iyadu markaasii waxa badan aan u jirin magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedkan Shabeelle Cabdi Shakuur Shaashe ayaa warbixintan ka diyaariyay wa qulqul kabiyad dureere iyo ka fatahay wabiga Shabeelle garahan marin biyood ka tuulada Mooyinka oo kaawiga ku haysa magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle maahan markii ugu horeysay oo halkan biyo keento waxa sa jirtay in dhowr mar oo hore sidan oo kale ay uga fatahayn biyaha lana sharay waxaad sa moodaa in weli ay tahay faanoole fari kama qodna dadka degan tuulada Mooyinka oo hoos timaada degmada Jowhar ee Shabeellada dhexe waxay buuqdani gelisay go'doon waxaana sidoo kale xirmi doonaa dhabaha Muqdisho ka yimaada ee soo gala magaalada Jowhar waayo waxay biyahani ku sii fidi doonaan dhabahaasi qaar ka mid ah dadka ay saameysay biyahan ka baxay tuulada Mooyinka oo warbaahinta City la hadlay ayaa sharaxaya halka ay dhibaatadu taagan tahay nabar kansar oo kale ugu noqotay waan soo orday waxaan soo aaday buuqdi waxaan la soo aaday inaan geeyo wixii xoog iyo wixii maal aan ahaa inaan ku bixiyaan u imaaday ayadoo meesha ay ka jirto rafaad iyo dhibaato ka jiraan ama bacad dalika walaalayaal biyahan mar waliba soo baxayo annagaa keenay waxay ku yimaadeen dambi iyo masaa'ib annaga aan galnay ku yimaadeen nin waliba saaka wuxuu dhahayaa maamulki ma tagan meesha maamulki ma xiro war maamul iska dhaaftaada ka bax maamulku waxa waaye dhabaha ma maro maciishadna uguma timaado diyaarada ay ku baxaan Mooyinka waxaa ku keenaa sunan biyo beer hayn waa ku waxaan haysana malaha baayaan hayso waxaana walaalahayn inoonu kaalmeeyaan oy hogaankaan lala qabsadaan oonu kaalmeeyaan aan rabnaay biyo waxay kusoo baxeen tuulada Mooyinka waxay soo baxeen xali beeraa dhamma waa wada go-een macal yaanyo macal galey waa wada go-een maamulku waxaan ku codsanaa inaan buuqnaan oo gacanaga qabtaan shacabku inaan gacanaga qabtaan aan ku xiisanaynaa waxaa socda dadaallo ay bixinayaan qaar ka mid a dadka deegaanka iyaga oo kaashanaya mas-uuliyiinta maamulka degmada Jowhar iyo kan gobolka Shabeellada dhexe waxaad sa moodaa in tabarta iyo biyuhu ay aada u kala xoog badan yihiin waxayna ku sii baahayaan biyaha deegaano hor leh oo hoos yimaada Jowhar marka biyo waa biyo ka xoog badan macnaha xawliga dadka waxaan rabaa marka anoo mey fudo u faa'iidaysanayo dadku inay isku tashtaan aynu ku halayno qof ay soo wada gurmadaan usu soo baxaan biyahana iska difaacaan sababtoo hal gacan kaleed waxma tartee la laba gacana wax tar dadku ha isku talagalaan biyaha hadda u jeedaan magaaladii u jeesteen haddu intu waxaan moogay rubisaac ka hor meeshaan biyo kuma jiran haddana u jeedeen halay jiraan marka rubisaac kale hadday sii joogaan ama nusaac kale magaaladu waa khatar hanti wadaag waa mid ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar
waxaana suuragalahay inay ku soo rogmadaan biyahan ka soo baxay buuqda Moyko haddii maaran loo waayo in la celiyo. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City. magaalada Muqdisho kulamadii kala duwanaa ayaa ka socday markan haddii aynu uguda galnana waxaa dhacay kulan wadatashi ahaa oo golaha wadatashiga qaranka oo ay ku midaysan yihiin ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya shanta madax ee maamulka goboleedyada dalka oo uu ku jiro maamulka gobolka banaadir ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo ay kaga hadlayeen arrimaha doorashooyinka gaar ahaana dolaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya oo doorashadooda la filayo inay dhibaan bilaabato kadib markii lasoo gebagabeeyey doorashooyinka aqalka sare marka laga reebo maamul goboleedyo qaar oo ilaa iyo hadda aanan lagu qaban doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya. waxaa kulamadaas qayb ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan beesha caalamka hase yeeshee waxa ay soo saareen golaha wadatashiga qaranka ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya shanta madax ee maamul goboleedyada dalka ee maamulka gobolka banaadir raacyada doorashada loo marayo golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya. waxaa ka hor yimid mas-uuliyiin kala duwan oo ay ku jiraan mas-uuliyiin hore dalalka ama dalkeena hooyo ee soomaaliya xilal kala duwan uga soo qabtay sida madaxweynayaashii hore iyo xubno kale oo mucaaradka soomaaliya ka mid ah. waxaana ay sheegeen in abraacyadaasi qaar ay ku jiraan waxyaabo looga markaasi cadaadis looga dhigayo musharixiinta u tartamaya kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya. ugu dambeyn waxaa laga yeeshay kulamo kala duwan waxaana loo xilsaaray laba guddi amaba guddi ka kala socda labada dhinac ee golaha wadatashiga iyo xubnaha mucaaradka si ay baaritaano ugu sameeyaan meelaha lagu muransan yahay. waxaa sidaasi oo kale xigay kulamo ay golaha wadatashigu qaranka la yeesheen guddiga hirgelinta doorashooyinka dalka oo ay kula dardaarmeen inay gutaan waajibaadkooda. waxaana dhinaca kale jiray kulamo kale oo wakiilada beesha caalamku ay la qaateen golaha wadatashiga qaranka. maxamed ibraahim macalim oo afhayeenka xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya ayaa ka warbixiyey kulamadaas wakiilada beesha caalamka ay la qaateen ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda soomaaliya iyo golaha wadatashiga qaranka oo ay ku midaysan yihiin madaxda maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka banaadir. waxaa maanta shir isugu yimid golaha wadatashiga qaranka soomaaliyeed oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble kana kooban madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka banaadir. waxaana kulan ay la qaateen wakiilada beesha caalamka oo ay maanta ballansanaayeen waxaa ugu horeyn diiradda ee ra-iisul wasaaraha soomaaliya oo kulanka furay uu saaray ahamiyadda ay leedahay kulankan iyo sida ay muhiim u tahay in beesha caalamku ay qayb ka qaadato hirgelinta doorashada marka ay timaado arrimaha amniga. waxa uu ku adkeeyey in ciidamada AMISOM ay qayb libaaxle ka qaataan la-dagaalanka argagixisada iyo carqaladaha ay ku doonayaan inay doorashada ku carqaladeeyaan. waxaana uu sheegay in xilligan ay muhiim tahay in dhammaan dowlad goboleedyada iyo ciidamada amniga iyo AMISOM ba iska kaashadaan ee la dagaalanka Al-Shabaab. waxaa dhanka kale uu ka hadlay arrimaha dhaqaalaha iyo hirgelinta doorashooyinka. waxa uu sheegay in ay dhaqaale la-aanteed aanan waxba la wadi karin. waxa uu sheegay qayb ka mid a dhaqaalihii ay ballan qaadeen bulshada caalamku laakiin in badan dhaqaalahaasi ka mid ay dhiman tahay loona baahan yahay in doorashadaasi si ay u qabsoonto xilligeedii ay laga maarmaan tahay in bulshada caalamku ay ku yaboohaan lacag si doorashadaasi loo hirgeliyo taasoo haddii aanan la helin ay caqabad weyn ku imaan karto hirgelintii doorashada. sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxa uu ka hadlay arrimaha u qabsoomaya doorashada iyo horumarka laga gaaray. waxa uu ka hadlay arrimaha gobolka gadad iyo arrinta dib heshiisiinteeda oo meel fiican maraysa. waxa uu ka hadlay arrinta gobolka hiiraan oo uu sheegay inuu isaga shaqsiyan maaragtay arrintaasi uu istaagi doono. waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in ay laga maarmaan tahay in doorashadan ay ku dhacdaasi waqtigeedii ah. waxuu sheegay dhinacyada kala duwan inay la hadleen guddiyada doorashooyinka inay la fariisteen midooda musharaxiinta uu filayo kulamadaasna inay sii socon doonaan wax weyn ay ka soo bixi doonaan. waxa uu sheegay in dhinaca haweenka qoondadooda markay timaadana ee dhammaan madaxweynayaashii sidoo kale meesha ka hadlay iyo isagaba waxay adkeeyeen in ay qoondada xil iska saari doonaan. madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Agaar Dabageed ayaa magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa uu ku guddoomiyey toddobaadkan kulan looga hadlay amniga xaaladaha kala duwan ee dowlad goboleedkan Hirshabeelle ka jirana looga hortegi lahaa gaar ahaana falalka mararka qaarkood ee amni darada ay ka dhaca deegaanada dowlad goboleedkan magaaladiisa beledweyne oo lagu wado in lagu qabto doorashooyin golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee soomaaliya. kulanka markii uu soo gabagabay kadib taliyaha qaybta gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyey waxaana uu sheegay in kulanka diiradda lagu saaray arrimo dhowr ah qaybna ay ka ahaayeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo kuwa midowda afrika ee AMISOM
qaybta Jabuuti ee ku sugan gudaha gobolkaasi Hiiraan. Waxaa ka dhacay shir uu shir guddoominayay madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Shabeel Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. Shirkaas oo looga hadlayay amniga magaalada iyo guud ahaan dowlad goboleedka Shabeel. Sida la socotaanba Soomaaliya waxaa ka jira ama ka dhac ka socda doorashooyinkii baarlamaanka kuwii aqalka sare iyo kuwii aqalka hoose hadda rajaynayno. Waxaa dalka dhammaan uu ku jiraa diyaargarow ku saabsan arrimahaas amniga sidii loo hagaajin lahaa. Shirka maanta dhacayna wuxuu daarnaa arrimahaas iyo daarnaa. Waxaana ka wada qayb galay ciidamada dhammaan ciidamada Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida iyo ciidanka AMISOM Sector 4 saraakiisha ugu sii sarreysay. Shirkaas waxaa aada loogu falanqeeyey shalina wuu dhacay, maantana wuu dhacay. Waxaa aada loogu falanqeeyey sidii loo hagaajin lahaa amniga magaalada Baladweyne iyo nawaaxigeeda si ay si nabadgelyo ah ugu dhacaan doorashooyinkaas ugu dhacaan. Runtii meel fiican ayaana la dhigay. Insha allahu tacaala awal markii hore magaalada amnigeeda uu iska wanaagsanaa, wax dhibaato kama jirin. Haddana waxaan go'aansanay ama ay tahayba in aanu amnigaas hagaajino si boqolkiiba boqol ah. Arrintaas ciidamada hadday yihiin kuwa AMISOM iyo kuwa Soomaaliyeedba si wada jira ay u wada qaban doonaan haddii la hadno. Shacabka reer Hiiraan ama shacabka Baladweynena waxaan leenahay inay ka qayb qaataan sugidda amniga, maxaa yeelay amniga cid walba ayay dan u tahay. Inay qaybta kaga aadan ay ka qayb qaataan caawiyaan ciidamada. Qaybihii dambe ee barnaamijka falanqaynta siyaasadda ayaan isla soo garnay saaxiibayaal. Gudaan intaas ayaan jeclaan ku hakiyo anigoo ku xasuusan halkan idinkala socodsiinayay. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkankiisa xigana isma dhaafno. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baqayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.